بسم الله الرحمن الرحيم كلنا توا نعكسن ده وضيال وعيان لجدي أفرح ودنا سعودسين يوركي ودن بيرمها الصومالية عالم كا قد بدأ ودن كتيفي كده ودن تانا وحكملة كويل باتن سنة كدي محوية هاي موضوع عكوها بون إن أي بدلان شوي ديسو صحافة الصومالية دا أو مقتم الفهم إلى حيلة صحافة كينيا الهان عمر أو شاعس إن سيج إذا عصبتي ما ينتو قات دين تإسلام كا ترى ما كده واقعين حالة دق دق أهل جلية ذلك مريكان كا مدافع مركل القوة الرحرة أي دقيهن ciidda madan mareekanka iraq coronavirus dal aan shiina ahayn oo la sheegay inuu isaga ka soo bilaawday iyo doodii oo isu rogtay muran diblomaasi ah halista coronavirus ee Soomaaliya oo korortay kadib kiisas laga helay dariska iyo amirka dubai oo doonaya in gabadhiisa 17 jirka ah uu u guuriyo bin salmaan qodobadaas iyo qodob kale ayad wadanka ku daawo doontaan waa sabti taariikhdu ku beegan tahay 14ka maaj 2020ka imikana u diyaar garoba qodobada warkaas oo fidsan hadii aad nagu cusub tahay daawada subscribe sar wadanka tv oo frog and blailka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idin soo gelino hadii saaxiibadeena nagu tixana kamid tahay la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeena cusub uga mid noqdaan like tan hanaga hilmaamina aan ku bilaabo marka hore 22 sano ayaa Puntland ay taagan tahay halkii lagu aasaasay xildhibaanadii la doortay 1998 ayaa wali bad joogan marnaba lagama tashan sidii maamul daadijin loo sameey lahaa oo dadka xilka loogu soo dhaweyn lahaa si ay madaxdooda u doortaan hubka dhigis lama sameeynin lamana mideynin ciidamada beeleysan ee reer hebel iyo reer hebel loo kala leeyahay adeegyada bulshada ayaa dayacan oo gaari in oxygen la'aan loogu dhintay isbitaalada hooyooyinka umul raacay iyo daryeelkooda ayaan wali laga tashan intaasoo dhan ayay u baahan tahay in laga tashado loo iclaamiyo shirar looga tashanaya sidii looga guuleysan lahaa caqabadaha horyaala nolosha muwaadiniinta in dowladda Soomaaliyeed loo shiro wax dan ah oo ugu jirta umadda ma jirto guud ahaan waxaasi waa uun siyaasad fashil ah haddii wax laga tabanayo dowladda dhexe dadka ku matala ha u howlgalan xalinteeda iminka oo adduunyadu u tashanaysa sidii ay u badbaadin lahaayeen muwaadiniintooda la daala dhacaysa cudurka faraha ba'anay ku haya dunida oo ay la tacaali la'yihiin dowladihii waaweynaa ilaah baa weyne xil dheeri ah ayaa ina saaran wax ka weyn dowlad xuduudaheena tagtay ayaa yaala aqligu ha shaqeeyo hebel iyo hebel baan u shireynaa macna keeni mayse dhanka kaleetana waxa taagan dood dhulboobka ah ee ay dowladda Kenya iskeed u abaabushay taasoo ay dunida u fahamsiinayso muran dhuleed u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya iyadoo diidan xeerka caalamiga ah maadaama aysan sharci ku taagneen balse qaab xeer jajab ah wax ku raadinaysa taasoo nasiib darro ay garab uga helayso kuwa Soomaali sheeganaya warqaadka The Nation ayaa daabacay war uu ka soo xigtay wariye asal Hindi ah balse Kanada ku dhashay kaasoo ku soo caan baxay faafinta wararka burcad badeedda Soomaalida magaciisana lagu sheegay Jay Bahadur arinta Kenya iyo Soomaaliya sanadihii tagay cirka ay isku sii shareereysay ilaa ay gaartay heer ay Kenya yeelatay shir heer sare ah oo lagaga hadlayo in ay goosato qayb ka tirsan gayiga Soomaaliya ayuu yiri Bahadur ilaa ma aha in dunida maanta ay sahlan tahay in si dhab ah loo goosto qayb ka tirsan dal kale balse waxa ay muujinaysaa heerka xasaasiyadda xiisadda labada dal ayuu daba dhigay Bahadur oo aan faahfaahin in dhulka la goosanayo uu yahay dhul badeedka iyo waliba inuu yahay dhul caadi ah markii ay halkaasii marayso saxaafadda Soomaalida ayaa waxay bilowday in ay faafiso warkaas oo aan ahayn mid rasmi ah balse ay saxaafadda Kenya u adeegsanayso in ay isugu muujiso dal fikta sare taagan markii loo eego Soomaaliya si ay u dilaan macnawiyada Soomaalida saxaafadda Soomaalidu inta badan ay lahayn qorshe warbaahineed iyo waliba mabda' qaran oo fadhiya ayaa ummadda ku dhaga barjeysa wararka ay toos uga soo minguuriyaan warbaahinta Kenya oo ku baraarugsan sida ay u shaqeyso saxaafadda Soomaalidu ma jirto Kenya maanta ku fikiri karta in dhul Soomaalida ay qaadato sharci ahaan iyo waliba awood ahaanba iska badaayay inay sidaasi yeeshee dhanka kaleetana afayeen u hadlay Ilhaan Cumar oo lagu magacaabo Jeremy Selfen ayaa xaqiijiyay in tan meenad oo asaygeeda cusub u qaatay diinta Islaamka waxaan ku xaqiijinayaa in ay isku guursadeen hab waafaqsan diinta Islaamka iyo sharciga sayga Ilhaanna uu qaatay diinta Islaamka ayuu yiri Jeremy balse Jeremy ayaa ka gaabsaday in uu ka hadlo haddii uu jiro magac cusub oo uu la baxay sayga cusub ee Ilhaan Cumar iyo waliba xilliga uu qaatay diinta Islaamka xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Kongreeska Mareykanka lagana soo doortay Minnesota ayaa maalmo ka hor shaacisay in ay guursatay tiim meenad
oo u qaabilsana oo leh doorashada muddo badan lagu xamanayay inuu xiriirka la dhaxeeyo guurka Ilhan Umar ayaa hadal hayn badan ay ka dhalisay baraha bulshada waxana si weyn u dhaleeceeyay inta badan dadka Soomaalida ah oo Ilhan ku eedeeyay in ay u gaftay diinta Islaamka oo ay sheegeen in aysan ogoleyn in haweenay muslimada ay guursato nin diin kale aaminsan wararka soo baxay ee la xiriira in diinta Islaamka uu qaatay Tim Maynard ayaa Ilhan Umar ka yara dabcinaysa culays weyn oo ka soo wajahay dadka taageersan oo qaarkood hore u sheegeen in ay kala laabteen taageeradii halka qaar kalena ay tilmaameen in ay ka niyad jabeen sida ay u dhaqmayso dhanka kale tana madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay xaalad degdeg ah oo ku aadan cudurka coronavirus oo si weyn ugu faafay caalamka Mr. Trump ayaa sheegay in amarkaasi uu dawladda siin doono galaangal ay ku heesho ilaa $10 billion oo ah dhaqaalaha lagu talagalay xaaladahaasi degdeg ah madaxweynaha ayaa xaqiijiyay in uu taageersan yahay dhaqaale cusub oo xaaladaasi lagu dabcinayo oo ay ku heshiyeen xisbiga dimuqraadiga kaasoo goor dhow ay u codeyn doonaan aqalka Kongreska lacagtaasi waxaa lagu isticmaalayaa qarashaadka la siinayo dadka qaata fasaxa xanuunka waliba xanuunada iyo waliba mid lagu talagalay dadka aan shaqeynaynin deegaano badan oo ka tirsan Mareykanka ayaa waxaa la xiray iskuuladii si la isugu dayo in la xakameeyo cudurka deegaanadaasi waxaa ka mid ah Los Angeles iyo Washington dhanka kale tana waxaa dhowr hoobiye lagu asqeeyay saldhig ay leeyihiin ciidamada Mareykanka ee ku sugan Iraq maalmo uun kadib markii sidan oo kale loo weeraray laguna dilay saddex askari oo ay laba Mareykan ahaayeen saraakiil u hadashay amaanka Iraq ayaa sheegay in uusan jirin wacaal ku saabsan waxyeelada ka dhacay xerada ee Camp Taji oo ku taala waqooyiga Baqdaad gaashaale Iraqi ah oo ku jira gudaha xerada ayaa Reuters u sheegay in uu maqlay ilaa 10 madfac iyo dawanka qeyla dhaanta soo baxaysa ma jirto cid ilaa iyo iminka sheegatay mas'uuliyadda weerarkani Mareykanka ayaa weerarkii arbacadii kaasoo aan cidna sheeganin wuxuu dusha ka saaray milishiyada Iran taageerto isagoo markii dambe duqeyay isagoo dilay 5 askari oo Iraqi ah iyo waliba qof rayid ah Mareykanka iyo Iran ayaa weerar noocan oo kale ah isku eedeeyay bishii December kaasoo sabab u gaaray dagaal furan oo dhexmara labadaasi dal dhanka kale tana waaxda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa shalay u yeertay danjiraha Shiinaha u fadhiya dalkaasi si ay uga gudbiyaan cabasho ku aadan hadal ka soo yeeray afhayeenka wasaaradda dibadeedka Shiinaha oo ahaa inuu Mareykanku ka dambeeyo cudurka coronavirus afhayeenka Zhao Lijian ayaa 12kii Maarso waxa uu dib u daabacay muuqaal ka yimid maareeyaha waaxda xakamaynta iyo ka hortagga cudurrada Mareykanka Robert Redfield markaasoo Redfield la hadlayay Kongreska Mareykanka 17kii Maarso isagoo sheegay in geeri ay ka dhacday Mareykanka markii dambe la ogaaday in ay tahay COVID-19 sawo ayaa muuqaalkaasi daliil ka dhigtay walow aanu Redfield gudbin wax tafaasiil ah oo ku saabsan bukaanada wuxuuna ku dooday in fayrasku aanu ka soo bilaabanba magaalada Wuhan oo ka tirsan gobolka Hubei ee Shiinaha balse ay halkaasii geeyeen ciidamada Mareykanka qaybtooda ciyaaraha oo halkaasii uga qayb galaya ciyaaraha ciidanka caalamka CDC waa lagu qabtay goorma ayaa bukaanka lambar eber Mareykanka lagu arkay imisa qof ayuu cudurkaasi ku dhacay magacood isbitaalada la dhigay ee waxaa dhacday in ciidamada Mareykanku ay cudurkaasi Wuhan keeneen iscadeeya dadkana u soo bandhiga xogaha aad haysaan ayuu sargaalkan ka tirsan wii dhiida Shiinuhu uu ku yiri war uu dhigay Twitterkiisa shala galabtii Jiang Wang oo isna afayeen ka tirsan wasaaradda dibadeedka Shiinaha ayaa sheegay in ay jiraan aragtiyo kala duwan oo ku qaybsan halka uu cudurkaasi ka soo bilaabmay balse kama hadlin in warkaasi uu u dhahan yahay dawladda Shiinaha iyadoo ay Mareykanku hadda warkiisa ay ka astakoonayaan si kastaba kiiskii ugu horeeyay ee rasmi ah ayaa laga diiwaan geliyay magaalada Wuhan dhamaadkii 2019ka wuxuuna kadib cudurkaasi sii dhaafayaa 110 dal waxaana ku dhintay 5,000 oo qof iyadoo la xaqiijiyay ilaa 140,000 oo kiis ilaa waqti xaadirkani WHO ayaa iyaduna si rasmi ah ugu dhawaaqday inuu yahay saf mareen caalami ah dhanka kale tana waxaa kor u sii kacaya walaaca laga qabo fayruska corona ee ku aadan deegaanada Soomaalida kadib markii kiisas cusub laga diiwaan geliyay dalalka dariska ah fayruska corona oo dunida si xawli ah ugu faafaya ayaa shalay si rasmi ah loo xaqiijiyay in kiisas cusub oo cudurkaasi ah laga helay dalalka Kenya iyo Ethiopia oo xiriiro aad u ballaaran oo kala duwan la leh Soomaaliya dowladda Soomaaliya ayaa xiriir ganacsi la leh dalalka Kenya iyo Ethiopia oo laga helay kiisaskii ugu horeeyay ee fayruska corona sida ay shaaca ka qaadeen ee dowladaha dalkaasi Kenya ayaa maalin kasta qaad qeyrul xad ah u soo dhoofisa gudaha Soomaaliya
ha uga badnaato caasimada Muqdisho kaasoo loo arko in uu sare u qaadi karo cabsida ku aadan in dalkaasi uu soo geliyo fayraska corona sidoo kale dhinaca kale waqooyi maamulka Soomaaliland ayaa iyaduna xiriir ganacsi oo qoto dheer la leh dawladda Itoobiya iyadoo xuduud dhuleedna ay wadaagaan labada dhinac maamulkaas ayaa iyaduna loo soo daabula qaad badan oo uga yimaada dhanka Itoobiya kaasoo iyadana laga dayriyay in caabuqa corona uu sahlo soo gelida deegaanada ay maamusho maamulkaasi inkastoo ay Soomaaliland soo saartay go'aan ka dhan ah socdaalka dadka ka imaanaya dalka Itoobiya ee gudaha u soo gelaya ee maamulkooda haddana marnaba wax go'aan ah kama soo saarin qaadka sida maalinlaha uga soo gala dhanka Itoobiya ay weliba dadka wadaba lama oga in dowladda federaalka ah iyo weliba maamulkaasi ay ku baraarugsan yihiin dhibaatada ka dhalan karta qaadka aan la shaybaarin ee gudaha u soo gelaya deegaanadooda kuwaas oo uga imaanaya waddamo laga helay kiisas la xiriira caabuqa coronavirus dhinaca kaleetana madaxa ee guddiga ay ku mideysan yihiin beerleyda qaadka ee dowladda Kenya ayaa sheegay in qaadka laga buufin doono jeermiska si looga hortago in gudaha Soomaaliya looga dhoofiyo qaad sida caabuqa coronavirus mana cadda in arrinkaasi ay ku dhawaaqeen beerleyda qaadka ee dowladda Kenya oo qayb ka noqon karo dadaalada lagu rabo in gudaha uu soo gelin dalka Soomaaliya fayruska faraha baani ku haya caalamka ugu dambeyna amiirka Dubai Sheikh Maxamuud Al-Maktoum ayaa isku dayay in uu gabadhiisa 18 jirka u guuriyo dhaxal sugaha Saudiga Maxamed bin Salman oo 22 sano ka weyn ee waxaa sidaasi dhageystay maxkamadda London Sheikh Maxamed Al-Maktoum ayaa lagu waramay inuu bishii February 2019 ka xajoodey heshiiska gabadhiisa amiirada Jaliila oo 18 jir ahayd oo u guurinaya bin Salman arintani ayaa waxaa shaac ka qaaday hooyadeed amiirad Haya bin Al-Hussein oo maxkamad ku taala London ka furtay dacwad ka dhan ah in ninkeeda Sheikh Maxamuud uu arrinkaasi wado amiirad Haya ayaa Imaaraadka Carabta ka soo carartay sanadii tagtay waxa ayna dalka UK ka diiwaan gelisay codsi furriin waxa ay sheegtay in isku dayga ee gabadheeda loogu guurin lahaa Maxamed bin Salman ay ka mid tahay sababaha ay u soo baxsatay bilyaneerka xukuumad Dubai Sheikh Maxamuud Al-Maktoum ayaa hore loogu eedeeyay inuu afduubtay gabadhiisa sanadii 2000 Sheikh Shamsa Al-Maktoum ayaa isku dayay in ay ka baxsato qasriga aabaheed ee uu ku leeyahay deegaanka Saare UK markaasi oo ay ahayd 18 jir Shamsa ayaa laga qabtay Cambridge UK waxaana dib loogu celiyay Dubai halkaas oo ay ku gashay xabsi guri looguna garaacay sanada badan kadib sanadii 2018 walaasheeda Latifa ayaa isku dayday in ay baxsato iyadoo oo ka gudubtay xuduudda Cumaan kadibna raacday doon iyadoo uu caawinayay sargaal ka tirsanaa jiray ciidamada badda Faransiiska oo lagu magacaabay Jean Pierre hase yeeshee waxaa laga soo qabtay badweynta Hindiya iyadoo oo ku dhow magaalada Jowo ee Hindiya wixii markaasi ka dambeeyay waxa ay ku jirtaa xabsi guri qareenada difaaca Sheikh Maxamuud Al-Maktoum ayaa maxkamadda ka horbeeniyay eedeymaha la xiriira guurka qasabka ah ee gabadhiisa 18 jirka ah qodobkaasna wuxuu u dambeeyay warkii wadanka intii aan ka gaarayna warkayaga xiga waxaan kaga tagaynaa guuliyo gobnimo